شركان جرائد وقبتت لي كحجين كعيدن كبوليس كصومالية زكية حسين أحمد يا وحا فافاين كقب حسيسة عادي لصورنا فيه القلاي سميين إذا ماذا أمان كنا سوق قبتين إن كبدا سديت الروح ولا لحق ريرينيو إن كتر سيهين الشباب هي ده أمني جو كوجو دجرو جو دشدو واجبات كودا وكسارن بتبادين الشعب كوحي دراد تاريخ الأهيد لواتني لحد بيش أفراد لو كوني سجالي تون تونكا كانت كوسوديين اف روح او كو ايديسن ال شباب نيمو كدي مركي عيدمده كهول هول غل كسميان دغمده هليوا سيدو كله هيدا امني كاشنا الشعب كانت كوسوديي دغر قبه حقتيس لهايي او كدنبيي ديل لو جيسي غدومي واحد كترسن مامك غوبلك بنادر اسغو لغا سو قبتي دغمده حمروينه او شعب كان نغو سو ورغليي ميشو جوغني كاس بارستين واي سوتا isla degmadaasayd waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabku ku soo wargeliyeen ciidamada een xali saqdi dhaxa waxaa la soo qabtay een 6 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa hay'ada amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaas oo falal dhac ka geysanayay degmada Deyniile shacabkana la soo qabtay sidoo kale 9 saac subaxnimo habeenimo oo xalay hay'ada amniga oo ka sameynayo howlgalka xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen guriyaas oo lagu iibay walxa mandooriyad mandooriya waxayna ku soo qabteen 9 jawaan oo mandoori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo kamid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas in mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay'ada amniga ku soo wargeliyaan wax walba amni dara ah ay ka shakiyaan iyo naga soo wici kara nambarkii awl ah shaacino mar labaadna hada shaacineyno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliska dhinaca kale taliye ku xigeenka ciidanka booliiska ayaa waxa ay u mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyeen ciidamada amaanka kuwaas oo xogta u soo gudbinay la xiriira waxyaabaha lidka ku amaanka ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ula shaqeeyaan hay'adaha amniga fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyay dhammaan howlgallada hadan kor ku soo xusay iyo dadkii aan soo qabanay shacabka la'aantooda maanan soo qabanahay marka waxaan rabaa fursadan inaan ka faa'iideysto aan u mahadcelinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidii ugu dhiirisan yihiin howlgallada ciidamada amniga ay wadaan iyo sidii dowladnimada u daneynayaan muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada amaanka Soomaaliya waxa ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amaanka magaalada Muqdisho Abdullah Muhammad Sheikh Don Radio Television SBC Muqdisho